إيمي حمر يدو دولة عبد القاسم إيش قينيسو أو أنا كم بنقضي أورك هواك قرنك دولة عبد القاسم بان كم بنقضي حبي كم بدنا نقضي وأنا وين مقبله مركا كش قينايا ومركا سي سين بحاج براك قدومي وهاي قبلها سأيام كسو بيري وحان كلا كسو بيري قبلي بصدر ريت كها حمر كش قينايي لحن كها خلق هذا يي لك حتى مجال كورورينا يي عيدك مدري قاسمين يي kaygi dheeraa in gabdha saaxiibada ayo ila 4 ah waxay galeen xilligi 2009kii ay baarlamaanka galeen 2008kii ciid baarlamaanka sideed qaar ba galay aniguna waxaan nasiib u yeeshay inaan baarlamaanka tobnaad aan soo galo hadda shaqeynaya marka waxaan qaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala halgankii aan soo galay oo lagu dilay ninkayga ka ku dhintaan ninkayga shan la saraysay qaybta gobolka Banaadir baan xaaskiisa ha dagiga ha gabdhaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan ku booriyay inay kuraasta u tartamaan waxaan u doonayaa 300% in la xiro kuraasta gabdhaha ayaan ka shaqeeyaa oo radkaynaa habeen iyo maalin socona in qoonta sax ah oo 300% ay gabdhuhu halka u yeelan iyo ku tartamaan IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application ka fadlan kala soo degu Google Play ama App Store ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegada IBS Bank